xildhibaan maxamed bashiir daqare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay shir labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka soconayay magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle oo looga hadlaya dhismaha golaha deegaan. waxa uu sheegay inaan u suurtagal ahayn xilligan in golo deegaan ay hirshabeelle yeelato iyadoo aanan la xaqiijin xuduudaha degmooyinka, sidoo kalena gacanta aan lagu dhigin degmooyinka hirshabeelle aysan maamulin. waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi. runtii waxaan isleeyahay barnaamijkaasi waa hindise sharciyeed, balse hawsha ugu muhiimsan ee wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xuduuduhu inay tahay hawl ballaaran, sharci la sameeyaa waxba ma taro haddii marka hore aasaaskii uu maqan yahay. tusaale, golo degaan dhismihiisu ujeedka loo socdo waa in lasoo dhisaa golo degaan soo doorta degaanku maamulka meesha laga soo bilaabo, balse waxaa ka horeysa in amniga la sugo. degaanadii xagee laga dhisaa haddii degmadii amnigeeda sugnayn? amni marka la sugo kadib waxaa ku xigto in dib u heshiisiin ballaaran la sameeyo, dadkii ay wada heshiiyaan. waxaa ku sii xigto xuduudihii degmooyinka qaar aan kala caddayn, xuduudihii la sameeyo. waxaa jiro degmooyin cusub oo la sameeyey oo buuq badan dhaliya, waa la socotaan oo labada dhandhan u dhaco. waxyaabahaasi marka la sameeyo ayaa maxaan qiyaasayaa barnaamijkan inuu ku xigi karo, oo ah sharcigaas iyo nidaamkii golo degaan loo samayn lahaa. balse hadda middani ay wixii ka horreeyba aysan wasaaradda arrimaha gudaha aysan waxba ka qaban. marka waxaan leeyahay arrintaasi way dhiman tahay weli. waqtigeedu waa la taagan yahay mana la taagno, maxaa yeelay haddiiba degaankii tusaale hadda degmada nagu xigta mahadaay jalalaqsi golobirto markaa tagto shacabka dhibaato ayay ku jiraan, waa go'doon. awalan waxay u baahan yihiin in ammaankii degaanadaasi la sugo, then dib u heshiisiin in loo sameeyo, xuduudihii la caddeeyo, kadib ayaa golo degaan la dhisi karaa ayaa isleeyahay. marka hawshu hawl baa ka horeyso, waa loo baahan yahay. hawlihii ka horreeya waxaad moodaa in ay ka gaabanayaan wasaaradda arrimaha gudaha.